saa u sheego ma hooyadood aan aan idin sheego hadduu waxaan aan jirin wuxuu aan jiray oo yacni wuxuu ilaahay raali ka ahayn sagad ahaa ku jiraan ahay markaas ma guursanin adiga inuu waxaa iska ahaa yacni qof waddada ilaahay ka leexi aan ahaa fiqsi iyo wax xumdaba socon jiray laakiin hal maruu ilaahay iga toobad keensii marka ninka raggan gafwaa dhalinyar yahay gafuu ku dhacaa toobadana way furanta toobada idinkama haysiin ilaahay marka qofka marka adi dhiis asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal soo dhawaada meel kasta oo diida ka joogtaanba aad iyo aad baa masdawshada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale saaxiibayaal sidaad u arkaysaanba fiidiyowgan wuxuu si toos ah u xuseeyaa iidla yare waa fanaan laydinma sheegay waa canaan dhalay ninkaas waxaan doonayaa inaan la taliyo oo laba arrimoodba aan u sheego labadaas arrimoodna waxay yihiin horta iidla anigu waxaan u malaynhayay nin caqli badan oo dee maaragtay maadaama de nin ilmihiisa haysta macnaha nin maanta ilmihiisa la daalaa dhaca oo isaga keligii haysta ilmihiisa bilaahooyo way yartahay macnaha hadday jirto way yarta waa hal iyo dhif kuwii buu ku jiraa horta horta taa uu ku ammaanan yahay sharaf ayuuna ku mudan yahay qof macnaha ilmihiisii dayriyey oo meel cilla uga tegey ma aha waa qof ilmihii isaga u dhalay kale hooyaba ha ahaadaana isku soo aruursaday kadibna isagu haysta korsan haya ka warqaba caafimaadkooda cuntadooda waxbarashadooda hooyanimadii booska hooyanimada iyo booska aabaha labadaba u buuxinaya horta aabba sidaasa badanaa haddii la helo waa midhmidh ama waa dhif sidaa awgeed horta taa waan ku ammaanayaa oo ille waa uu ku ammaanayaa taas in badanna waan arkaa soo calacalahayo oo dhahaya macnaha xaggee wax ka keenaa wax la-aan baa jirtaa xag aduu maarata dee xag hanti ahaan iyo maarata waxaas ka cabanaya horta taas isaga keligiis ma aha waa lala qabaa dad badan baa lala qabaa oo de soomaalida hadda maanta si wada badan tahayba waa badankeeda boqolkiiba sagaashan waa cadh waxuma haystaan magaalada iska joogaan dadka dee soomaalida waagi hore waxay ku asturnaayeen xoolo noolba haysteen baadiyaha la jiray hadda baadiya waa laga soo xorooday magaalaa la imaaday magaalada dowlad ma jirto shaqa ma jirto maxaa la qaban marka in laysa soo dhowdhowro ayay noqotay kadibna dembiyada ayaa iska batay qaar argixiso iska noqda qaar balaayo ayagii islaaya qaar tuugo noqda qaar tahriibo oo naftoodiiba halis geliya xaaladiiba adkaatay marka horta iidlayare middaas waan ku ammaanayaa midna kuma ammaanayo oo waan kaga soo horjeedaa midda aan kaga soo horjeeda waxay tahay inuu waxyaabaha isaga brifatkiisa inuu ka warramo khalad baan arkaa wax isaga u fiican maaha ilmihiisa yararkaa inuu sher ood u sameeyo wax fiican maaha ilmaha yararkaa kamerada waa laga ilaaliyaa waxyaabaha maxaywaa waxyaabaha birmageyada waxyaabaha halkaas caruurtii waad ku tacdiday oo waxaad u samaysay sher ood durubaba ayagoo yaryar ayay waxay yihiin caan sidaa awgeed cunuga isagoo inta leeg oo caan ah siduu wax u baran karaa siduu magaalada u dhexmari siduu qeyrkii macnaha wax oola qabsanay siduu noqonay ilmo yar oo caana oo guriga in lagu soo xiro mooyaanea banaanka u bixi karin oo aabihiisa la mid ah maxay tahay ilmaha yararkaa waa birmageydo inaad sheer ood u samaysa maahayn iyo layarow haddii aad maqlaysa taa waad ku khaldan tahay waana kaga soo horjeedaa ilmaha waxay ahayd in ay brifat ahaato waa noloshaadi waa wixii ugu qaalisanaa ee ilaahay kugu irsaaqay sidaa awgeed xataa inaad dadka tusto waa khalad sababto ciyaalka yarkaa il baa ku dhici kartaa adigu ma wanaagsana ma wanaagsana iyaga macnaha mustaqbalkooda noloshooda uma wanaagsana ilmo yar yar oo de weliba under age ah oo caan ah oo magaalada aan dhex mari karin waa in idla laleeyahay turba hanaf oo bal iska qaadanayaaba kaala sawirna la gel baa laleeyahayba waa caan caan dhalay magaalada o dhan baa taqaan marka cunug noocaas ah qof noocaas ah isaga ficiis waxba lama qabsan karo wuu ka hadhayaa ficiis wuu ka hadhayaa sababtoo adag caan ka dhigay midda kalena waxay tahay maadaamaad wax la-aan ka cabanaysid wax la-aanta way jirtaa dadkaasaad la qabtaa shaqa la-aanta way jirtaa dadkaa lamid tahay inkastoo adigu aad ka duwantood nin tahay caan ah oo weliba dee hadda adigu waabaad sheegan kartaa dhibaatadaoo soomaali oo dhan baa ku arki kartaa tusaale oo kale hadda waagi dhoweyta markaad xanuunsatay burada lagaa soo qalahayay soomaali baad u sheegatay dhibaatadooda hal sawir oo aad facebook soo dhigtay baa kuu qaraxay oo dadkao dhan ay isugu ka imaadeen oo xataa aad maaragtay aad ku heshay waxyaaba badan oo adiga faa'iida ku aad ku heshay dad waxaa jira arrintaa haysan
dad waxa jira aan maanta ee haday si kasta u hadlaan aan codkooda meel gaarsiinayn ba jira sabab maxay tahay aan ma aha lama yaqaan adiga laakiin maxaa tahay aan ba tahay bulsho dhan baa ku taqaana sidaa awgeed waxaa la leeyahay waa fanaankii waa ila yare wuu xanuunsan yahay waa ta haysata war soomaaliye ninkii macnaha fanaanka idiin ahaa haddii uu halkaa ku dhimanayo maxaa dadka waxay u noqonaysaa adi ceeb bay ku noqonaysaa laakiin qofan la aqoon haddii maanta dhibaato qabsato gaarigiisu isku wadayaa cid taqaana cid wax ku falaysa cid caawinaysa ma jirto waad garateen soo ma marka ila yare intaasaan leahay aad iyo aad baan ugu mahadsan daawashada fiidiyowgan fiidiyowga xigantaanu kulmi doono waxaa kaga tagayaa sidaas iyo amaan allah ha ilaawin fallan inaad dib u soo kaadaad waxyaabo badan oo adiga faa'iido ku aad ku hesho dad waxaa jira aan inta haysin dad waxaa jira aan maanta ee haday si kasta u hadlaan aan codkooda meel gaarsiisanayn baa jira sababta maxay tahay aan ma aha lama yaqaan adiga laakiin maxaa tahay aan baa tahay bulsho dhan baa ku taqaana sidaa awgeed waxaa la leeyahay waa fanaankii waa ila yare wuu xanuunsan yahay waa ta haysata war soomaaliye ninkii macnaha fanaanka idiin ahaa haddii uu halkaa ku dhimanayo macnaha dadka waxay u noqonaysaa adi ceeb bay ku noqonaysaa laakiin qofan la aqoon haddii maanta dhibaato qabsato gaarigiisu isku wadayaa cid taqaana cid wax ku falaysa cid caawinaysa ma jirto waad garateen soo ma marka ila yare intaasaan leahay aad iyo aad baan ugu mahadsan daawashada fiidiyowgan fiidiyowga xigantaanu kulmi doono waxaa kaga tagayaa sidaas iyo amaan allah ha ilaawin fallan inaad dib u soo kaadaad daawinaysa aad iskaray saarto waxyaabo badan oo adiga faa'iido ku aad ku hesho dad waxaa jira aan inta haysin dad waxaa jira aan maanta ee haday si kasta u hadlaan aan codkooda meel gaarsiisanayn baa jira sababta maxay tahay aan ma aha lama yaqaan adiga laakiin maxaa tahay aan baa tahay bulsho dhan baa ku taqaana sidaa awgeed waxaa la leeyahay waa fanaankii waa ila yare wuu xanuunsan yahay waa ta haysata war soomaaliye ninkii macnaha fanaanka idiin ahaa haddii uu halkaa ku dhimanayo macnaha dadka waxay u noqonaysaa adi ceeb bay ku noqonaysaa laakiin qofan la aqoon haddii maanta dhibaato qabsato gaarigiisu isku wadayaa cid taqaana cid wax ku falaysa cid caawinaysa ma jirto waad garateen soo ma marka ila yare intaasaan leahay aad iyo aad baan ugu mahadsan daawashada fiidiyowgan fiidiyowga xigantaanu kulmi doono waxaa kaga tagayaa sidaas iyo amaan allah ha ilaawin fallan inaad dib u soo kaadaad daawinaysa aad iskaray saarto.